وفقنا لما تحب وترضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, salaanta ahlul jannada oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. maantay waxaan ka hadlayaa barnaamij aad u muhiim ah, ciwaan aad u muhiim ah oo aan u baahannahay ama bulshadeena Soomaaliyeed ay aad ugu hamuun qabto, kaasoo ah in ama barbaarinta wanaagsan ee ubadka waxyaabo badan baa loo baahan yahay in ay waalidku sameeyaan oo ay ubadkoodu ugu dadaalaan. waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah doorashada wanaagsan ee qofka dhalinyarada ah inta uusan guursan ka hor uu sameynayo, inuu qofku doorto qof u qalma noloshiisa si uu u helo ubad aad u wanaagsan oo hooyo barbaarin wanaagsan kusoo kortay ay ayadana barbaariso. waana meesha in fara badan oo ubadkeenu ay ka liitaan. waalidka Soomaaliyeed 90% ama 75% waxay ku dadaalaan in ubadkoodu ay waxay cuni lahaayeen kaliya siiyaan, balse kuma dadaalaan in ay salaadii tukadeen, kuma dadaalaan in ay runta sheegeen, kuma dadaalaan in ay ubadkoodu ahaadaan ubad laga ammaan helo oo maaragtay ay ka ammaan helaan afkooda iyo adinkooda dadka kale ee walaalahood ah ama muslimiinta ah, kuma dadaalaan. waxaa jirta inta aan bulshada ku dhex jiray waxaan la kulmay waxyaabo fara badan, gaar ahaan ubadka yararka ah ama ciyaalka. waxaad la kulmaysaa waxyaabo uusan ama aysan maskaxdaadu qaadi karin oo ay kow ka tahay ixtiraam darrada, beenta, dibindaabiyeynta, dhibta, dulmiga. waxaad arkaysaa ilmo yariisa oo aan qaangaarin oo wuxuu ku hadlaya aad u yaabaysid, aad leedahay ilmahan ilmo waalidkiis ay soo tababareen oo ay waqti kusoo bixiyeen oo ay runta inuu xalaasha miirto ay ku dadaaleen inuusan ahayn baad kugu caddaanaysa. qofka noocaas kale ah hadhowdii bulshada ayuu kusoo dhex biirayaa. bulshada hadduu kusoo biirana dee wixii lagu soo barbaariyey ama xumaantii aan laga qaban ayuu dadka lasoo dhexgelaya. hadhowdii waxaad arkaysaa qof weyn oo weynaantiisu aysan waxba sheegayn, sida aad u arkaysid ilmo yariis ah oo aad loo soo barbaariyey. barbaarintii lasoo barbaariyey ay waalidku waqti badan kusoo bixiyeen, waqti badan hadday kusoo bixiyeen oo waxbarasho fiican la geeyey oo macallimiin fiican loo dooray oo qoyskiisuna ay ahaayeen qoys aad u wanaagsan. hadhowdii qofkaas markuu bulshada kusoo dhex biiro wax ool buu u yahay oo si wanaagsan ayuu bulshada u anfacayaa. sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay waalidka Soomaaliyeed ee hadda ubadkoodu ay korayaan iyo kuway usoo dhalan doonaan, waxa ugu wanaagsan ee aad ubadkaaga taraysid ha noqoto akhlaaqda wanaagsan, adigoo diinta ku ababinaya, diinteena islaamka adigoo ku ababinaya. diinteenu nabi maxamed calayhi salaam ayaa ah qudwada ama cidda aan ku dayanayno. nabigu calayhi salaam marka uu ubadka tababarayey ama xagga cuntada oo kale tusaale haddaan usoo qaato, waxa uu diiday in qofku uusan ku wareegin weelka wax lagu cunayo oo uusan hadba raadsan meesha ay anfacu ka jirto ama hilibka uu saaran yahay ama leh, balse uu yidhi yaa ghulaam sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yaliik. yaa ghulaam, wiilkow, sami illaah, ilaahay magacow markaad cuntada cunaysid, wakul biyamiinika, gacantaada midigtaa ku cun, wakul mima yaliika, dhinaca kusoo xigana cun. marka taas waxay sabab u tahay in aan helno caruur tababaran oo u tababaran markay dadka wax la cunayaan, runta sheegaya, ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu amray samaynaya, salaada waqtigeeda oogaya. markaan helno bulsho noocaas oo kale ah ayaan anaguna dadka dhexdooda saameyn fiican ku yeelanaynaa. ummadda Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin waalidkoodu in fara badan oo ka mid ah waqti badan bay geliyaan ubadkooda si ay u barbaariyaan oo barbaarin wanaagsan ay u yeelaan, qaybna ahmiyad muhiima iskama saaraan. marka
waxaan mar walba ummadayda kula dardaarmayaa in ay ku dadaalaan ubadkoodu inay ahaadaan ubad aad u wanaagsan oo xagga akhlaaqdu waa wax aan la heli karin. qofku hadduu akhlaaqdu ka dhisnaado waxa uu noqonayaa qof aad u muhiim ah. xikmad carbeed ayaa jirtay oo oranaysay yacni qofku hadduusan akhlaaq lahayn waa geed aan miro lahayn. geed aan miro lahayn waxba tari mayo, faa'iido dadka uguma jiro, waa geed qalalay camal. marka akhlaaqdu waa qofka waxa haga ee u diida waxyaabaha radaa'isha ah ee uusan qofku u cuntamin. waxyaabaha uusan qofku u cuntamin in uu bulshada dhexdeeda kula soo boodo ama uu asaga laftirkiisa u ololeeyo in wax xun dadka lala dhex tago oo aan anfacaynin. waxa ay kow ka tahay in uusan qofku markiisa hore ahayn qof diyaarsan, balse qofka la iskaga soo dhex daray. waa muhiim in aad arrimahan soo sheegay aad si fiican u weelaysaan si ay ubadkeenu u ahaadaan kuwo aan u ayno oo saameyn ugu yeesha togan adduunka dushiisa. aakhirana markii maaragtay uu qofku geeriyoodo waalidka tusaale ahaan, waxyaabaha waalidka anfaca markii ay geeriyoodaan waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan oo usoo duceeya. marka canugaaga aad wanaajisid inta uu nool yahay, markaad dhimatidna wuu ku anfacaya. markaad dhimatid ee aad qabriga ku jirtid wuu kuu soo ducaynaya, waayo waa wiil aad dhashay ama gabar aad dhashay oo kaa walwalaysa aabe ina u tahay og, hooyo ina u tahay og in maaragtay ducada aad uu kuu ducaynayo ay ku gaarayso qabriga sida uu nabiga calayhi salaam uu noo sheegay. marka waxaa loo baahan yahay ubadkeenna si aan biri maaragtay ugu ayno ilaahay agtiisana ugu dhowaano si wanaagsan ubadka ha loo tababaro, gaar ahaan akhlaaqda xaggeeda si wanaagsan ha lagu dadaalo. waxaa jirta in ay xagga akhlaaqdu way kala wanaagsan tahay. akhlaaqda wanaagsan baan akhlaaqda ugu wanaagsan. akhlaaqdu waa aad bay u fara badan tahay, noocyo fara badan bay leedahay. runtaa ka mid ah, inuu qofku xalaasha miirtaa ka mid ah, inuu qofku xumaanta ka cararo oo wanaag ugu cararaa ka mid ah, inuu qofku noqdo qof bulshadiisa dhexdeeda sumcad ku leh baa ka mid ah. waayo qofku akhlaaqdaada way kaa warantaa. ardayga iskoolka markaad dhiganaysay kula dhiganayay akhlaaqda wanaagsanaa, markii uu biri suuqa galo ama suuqa maaragtay shaqada markuu galo waa lagu weydiinayaa cv-gaaga. markaad shaqo tagtid cv-gaaga waa la weydiinaya qofkan akhlaaqiyaadkiisa ka war, oo waxaa la leeyahay qofka dad ka soo warrama hala keeno, macallimiintiisii baa ka mid ah, saaxiibadiis baa ka mid ah. sidoo kale adiga cv bay asxaabtaadu ku yihiin. haddaad ahayd markii aad wax baranaysay ama markaad bulshada ku dhex jirtay aad yarayd, haddaad ahayd qof dhib badan ee dadka dulmiya, ama markaad jaamacad dhiganaysay aad noocaas kala ahayd, markii aad suuqa gashidna dee waa lagaa warramaya, saaxiibada baa kaa warramaya. waxaa la yidhahdaa qofka arraa'idu laa yakdibu ahlahu. qofka yacni sahanka u doona been ma soo sheego. tusaale ahaan yar aad saaxiibo ahaydeen baad shaqo meel u wada doonateen. shaqadii haddaad wada doonateen, asagii waxaa laga waraystay maamulkii jaamacadda ama iskoolka ayaa laga waraystay. haddii laga waraystay qof walba hebel ka warran baa layidhi, si wanaagsan baa looga warramay. adigoo hebel ahaana waa lagaa warramay, maxaa layidhi ninkaas waa nin noocaas ah. marka haddii qofka hantiilaha ah ee shaqada bixinaya qof aan akhlaaq wanaagsanayn meeshiisa u dhiibi mayo. marka adiga saameyn bay kugu yeelanaysaa. saysan saameyn xun kugu yeelan maanta ka hortag. waxaa la yidhahdaa ka hortagga ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay iska daweynta. marka iska daweyntu waxaa weeye haddii aad maanta akhlaaqdaadu aysan wanaagsanayn waad isdaba qaban kartaa, akhlaaqdaadana waa wanaajin kartaa. si akhlaaqdaada ugu wanaagsanaatana cid aan adiga ahayn oo ka shaqayn kartaa ma jirto. waa haddaad weynaatay. haddii aad yar tahayna ama waalidku haddii ay rabaan inay ubadkooda u wanaagsanaadaan, waxaa loo baahan yahay inay ubadkoodu inta ay yar yihiin ama ay curdan ka yihiin ay toosiyaan. beeralaydu waxay sameeyaan geedku inta uu curdanka yahay haddii uu qalloocdo waa la toosiyaa. waxaa loo yeelaa tiirarkaas oo uusan sababayn inuu qalloocdo. marka ilmaha yarkaana waa sidaas, wuu khaldamaya, waa bin aadam, laakiin waxaa la rabaa khaladkiisa in la qabto oo la saxo si uusan biri khaladkii ugu dhaqaaqin. waxaa arkaysaa qof waxyaabahan la kulmay waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah anaa kamida magaalooyinka Soomaaliya jooga ayaa waxaan arkay wiilal dhalinyaro ah oo mobile
soo qaaday qof bay mobile ka soo qaadeen mobilka hadday ka soo qaadeen anigii baa nafteeda u baqay 3 wiil dhalinyaro bay ahaayeen orday waxaan istiri nimankan bal intaysan maaragtay shar ku geysan bal ka hortag marka waan salaamay assalaamu calaykum aan ku yiri calaykum salaam bay igu dhaheen way salaameen waana maalin markay saa samaynayaan adigu salaad casar baan ka soo baxay waxaan ku yiri ruuxaad samaynaysan baad iska daysaan marka ayagu way daalanaayo waqti badan bay soo ordayeen waxay yiraahdeen waxa ugu horeeyay ay weydiiyeen wuxuu ahaa biyo nasi na waraabi marka waxaan ku yiri waan idin siinayaa biyo oo waxaad biyo ku cabtaan waan idin siinayaa laakiin camalka aad ku jirtaan waalidkiina idinkuma oga hadday waalidka idinku og yihiin raalina kagama aha kulligiin waxay u dhexeeyeen da'doodu 18 jir ilaa 15 jir meelahaas ay ahaayeen waana dhalinyarada waqtiga ugu wanaagsan ee loo baahan yahay in lagaga faa'iideysto xagga wanaagsan marka waxaan ku yiri waxaad ku jirtaan ka baxa oo ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena in aad qof walaalkaayo dulmisid ma jecla yacni ma wanaagsana adigana laftirkaaga in lagu dulmiyo ma fiicna hal qof hadduu ahaan lahaa qof wax kama qaadi karo qof wax kama qaadi karo laakiin koox ahaan bay qofkaas wax uga soo qaadeen marka waxaan ogaaday waxay ugu yiraahdeen marka hadal saameyn ugu reebay bay ii sheegeen waxay yiraahdeen weli maan arkin qofna yiraahda saad wax nagu sheegteen nagu sheeg weli maan arkin marka waxaan ku yiri ilaahay u toobad keena oo waaniya marka bulshadeena waxyaabaha ugu daran ay caadad u noqotay xumuhu inuu faafo waxa kamid ah wacyigelin la'aan baanan jirin qofka asagoo dulmi sameynaya ayaa lagu daawanaya ama laga cararaya ama la leeyahay maxaa iga galay oo maxaa aniga maaragtay dhibtaas ii geeyay ama mahmaha waxaa jirta banaankiis maradiis geed ma qabsato looma baahna waxaas kale adigay biri ku saameynaysa haddii aad maanta walaalka dhibta lagu hayo aadan ka dhiidhin biri adiga lagugu daawanaya marka waxaa loo baahan yahay in aad adigu badbaado haddaad rabtid walaalka badbaado u ogolow oo walaalka waxa lagu dhibaya maanta ka hortag qofka dhibayana qabo nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday xadiis ahaa unsur akhaaka zaaliman aw madluuma walaalka u hiila hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay marka saxaabadii nabiga calayhi salaam baa su-aal nabiga weydiiyey waxay yidhahdeen nabi allow haddii walaalkay uu gardaran yahay gartaya haddii laga gardaran yahay see ugu hiiliya yacni walaalkay haddii uu gardaran yahay haddii laga gardaran yahay waanba gartay ama qof laga gardaran yahay waa loo hiiliyaa laakiin hadduu gardaran yahay see ugu hiiliya waxaad ugu hiilinaysaa buu yidhi nabiga calayhi salaam yacni qabo dhibta uu wada ka qabo waxyaabaha aan la kulmay aniga waxaa ka mid ah maalmaha ka mid ah baa wiil adigu xanuunsan ayaa wuxuu sameeyey ciyaalaad dhibay way maageen habeen bay ahayd dhagax bay ku tuurtuureen marka asagii intuu xanaaqay buu dhagax qaatay dhimirka marka wiilka laga hayay hadduu dhagaxii qaatay dhagaxii wuu soo tuuray ciyaalkii way kala carareen maamaba waddada maraysay buu dhagaxii afka ka qabsada dhiig baa ka yimid maamadii way qaylisay talbeelayay bay tiri tallaayay marka maamadaas wiilal bay ka dhalatay dhalinyaro ah oo markaas maaragtay seeflabooda wiilasha wax dhiba da'dooda ah wiilashii mid ka mid ayaa toorey la soo cararay aniga markaan qayladii maqlay waan soo baxay waan raggii maamada dhibta u geysaday raggii qofkii wiilkii dhibta geystay ceyrsaday baan ka mid ahaa waa la soo qabtay adigu wiilal iga horreeyaa soo qabtay anna wax baan ka qabtay marka waxaa dhacday in wiilashii ay maamadu dhashay mid ka mid ah uu toorey soo qaatay oo uu damcay inuu tooreyda geliyo wiilkii asagoo aan waxba hubsan anigii baa wiilkii isku maray oo aad baan u qabtay adigu waa ka xoog badnaa xoog baan u qabtay qabashadii aan qabtay cabbaar baan hayay ilaa aan tooreydii ka qaaday wiilkii adigu dhimirka laga hayay waan soo kaxaynay waxaan keennay meel baan keennay ehelkiisaa loo doonay marka ehelkiisa yimaadeen waxaa la ogaaday wiilku inuu yahay wiil maskaxda laga hayo oo dhimirka laga hayo ciyaalna ay dhibeen dhibtii loo geystay uu damcay ka dhiidhi ay u geysay in qof kale aan maaragtay waxba geysan ay ku dhacdo soomaalida waxay ku mahmahdaa maskiin yacni munaafiq dab uu maaragtay horiyo maskiin baa wax ku yeelooba ama maskiin baa wax ku noqda marka maamo aan waxba samayn buu dhagaxii ku dhacay munaafiqii dhibtaa geystaan uu ka hoos baxay marka waxaan kasoo wataa walaalkaa u hiili marka uu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay marka laga gardaran yahay waad u hiilinaysaa waan ku ogahay laakiin markuu gardaran yahay waxaad ugu hiilinaysaa dhibta uu wada ka qabo waxaan anigu marka aaminsanaan lahaa ama aan ogahay wiilkaas maanta hadduu wiilkaa tooreyda gelin lahaa ama uu dhiman lahaa ama uu dhaawac noqon lahaa dhib uu waday saamayntu aad bay ugu fogaan lahayd laakiin dhib uu waday baan ka qabtay marka bulshadayda soomaaliyeed gaar ahaan gobollada aan ku noolahay ee puntland waxaa loo baahan yahay walaalayaalow magaalooyinkeenna waaweyn way gubanayaan oo hoos bay ka gubanayaan waxayna ka gubanayaan dhalinyarada soo kacday ee da'doodu ay dhuxayso qaangaar ilaa 20 jir
dhalinyaradaas cid hagtana ma haysato magaalada meel kastay joogaan magaalo walba oo ka mid ah soomaaliyana dhibtu way ka jirtaa laakiin waxaa la yidhaahdaa qu anfusakum wa ahliikum naara walaalka ilaahay subxana watacaala baa wuxuu yidhi yani u istaaga ummadiina oo uga istaaga iyo ehelkiina naar inaysan ku dhicin marka ummadayda soomaaliyeed gaar ahaan ehelka dadka aan wada nahay ee aan maaragtay isku deegaanka nahay ee aan hadda wada nool nahay dhibta waan wada aragnaa qabsan oo qabo dhibtu waxay leedahay af la qabtay leedahay laakiin daba la qabta ma laha maalin aysan ama maalin aan la qaban karin baa jiri doonta haddaan ku daawano marka yaanan ku daawanin qofkii dulmi geysanaya dulmiga aan ka hortagno waxaasoo dhanna waxaa sabab u noqonaya ubadka oo aan tarbiyad wanaagsan la siin haddii aan ubadkeena tarbiyad wanaagsan aan siino ma imaateen waxyaabaha hadda aan la kulmayno waayo waxaan soo kacayo cirka kama soo dhicin dhulkana kamaysan soo bixin annagay naga dhasheen oo dad baa dhalay berri haddii dhib loo geystana shafi usoo garaacayaan waxay leeyihin ilmaheenni baana laga laayay markay dhibta geysanayaanna inaan la qaban waa wax maaragtay aan noo wanaagsanayn waalidka ayaan la hadlayaa waalidkaan la hadlayaa waalidow ubadkiina qabsada oo ku dadaala say ubadkiina u ahaan lahaayeen ubad akhlaaq wanaagsan leh oo lagu ababiyey diinta iyo waxyaabahan hore isoo sheegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu